Puntland Post. Warar sugan iyo warbixino dheelitiran. Bismillah. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Mudanayaal. Wa arabaa inaan qadayntii ugu galno insha Allah billahi kariim. Iyada oo la raacinayo tala soo jeedinta gudiga yaa qaba in miisaaniyadda sanadka 2020-ka iyo xeerka qoondada miisaaniyadda la ansixiyo oo uu sidaa ku meel maranta. Bismillah. Mudanayaal. Waxa fadhiyay fadhiga 4-4 mudane. 4-4 mudane baa wada ogol bay ku ogolaadeen in miisaaniyaddu 2020-ka ay ansixiyaan. Cid ka aamusay ma jirto, cid diideena ma jirto. Sidaas ayaa miisaaniyaddii 2020-ka ay ka bilaabmaysay. Kowda bisha koowaad kuna dhimaanaysay 2023 bisha 2019 ee sannada 2020-ku ay ansax ku tahay. Waana masadiin.